إلهي بما هاد كوم هاتسن سبحانه وتعالى مرك كوباد إن ومانت نوس ورقليي إن أنا تردي وجو بنيد شقالة هالمر أنا أقدر نتبابر شقالة أنا كوكومان سيدا الشهيد اللي بعطان شقالة وكوكومان سدح قيبوت قيبتها ATC أما Air Traffic Controller ريسكا oo soo baran doona koorsadii maalintii 20 aan u dirnay 7 inaan ay Fujairah Aviation Academy u tageen oo ah area ama ECAO 052 iyo qaybta labaad oo ah meteorological-ka ama cimilada oo iyagana ay bixi doonaan shaqaale kamid ah shaqaalaha hay'adda duulista oo ka kooban 10 iyo qaybta ugu dambeysa oo Aeronautical Information Service ama AIS-ta oo 5 shaqaalihii ay bixi doonaan 20 shaqaale maanta baxaya waxay u baxayeen wadanka Ethiopia ee walaalahan ee jaarkananahay waxay waxbarashada ku qaadan doonaan Ethiopian Aviation Academy oo waana markii labaad ee uu dirno dafcadii labaad ee uu dirno weeyaan waxay maqlaan doonaan muddo 3 bilood ah oo ay ku soo baran doonaan tababaradaas ee waana dafcadii koobaad 3 bilood ka dibna waxaanu diri doonaa 20kii labaad oo iyaguna intan ka kooban oo qolada AIS tunba halkaan noqonaysa 5 meteorological ba 5 noqonay AIS tuna 10 noqonaysa way sweedaarinayaan aad iyo aad baan runtii ugu faraxsanahay waa horumar ballaaran runtii waxaanay ka mid tahay qorshayaashii hay'adda dawladda markii dib madaxweynuhu magacaabeen u dejiyay oo ah inaynu sameyno program hay'adda dawladda ay ku socoto 10 sano soo socda programkaas aan ku xaqiijinayno haddii tahay qalabkii hay'addu u baahnayd tababarkii shaqaalaha iyo dhismayaashii iyo adeegii kaleba dhammaantood waa dad dhalinyaro oo runtii muddo dheer shaqayn karaya waxaan ugu talagalnay inay noqdaan lafdhabarta hay'addani ay u aydo mustaqbalka soo socda waxaan ku tartaarayaa runtii waxbarashada aad qaadanaysaan runtii aad iyo aad tayadeedu u sarreyso u baahan waqti iyo juhdi dheeraada inaad dadaal iska saartaan waa ogtihiin hawadeenna way maqan tahay waxaynu ku jirnaa diyaar garow raggeelooda la dhacay baynu marka ragga geelooda la dhacay waxa weeyaan way amba fiidniyo waxba ay fari inaan fiinaana la doonaya aqoontii soo qaataan baa la doonaya hay'ad ahaan inaan xaqiijino inaan hawadeenna gacanta ku soo dhignayn u baahna mustaqbalka dhow idinkoo hammiga xambaarsan iyo yoolkaas waxaan rabnaa inaan runtii aad iyo aad u dadaashaan ilaahayna safarka haydii fudaydiyo waxaa tihiin safiira somalilan u matalaya oo waxa Aviation Academy Ethiopia waa kaugu caansan afrika intaasoo wadan baa tababarka la gelaysa arday iyo shaqaale ka yimid intaasoo wadan baa la gelaysa waxaa la idinka rabaa disiblinkiina iyo sumcaddiina iyo hogaamintiina iyo kala dambeyntiinaba inay ka muuqato waddankii ka timaadeen iyo sharaftiisii ku xambaarsan aad iyo aad baan idiisii sagoteyna dahabshiil oo la jaanqaadaya isbeddelka tignoolajiyadda kuna fududeynaya hannaanka aad lacag u diri karto waxa uu hadda kuu soo kordhiyay in marka aad lacag dirayso aad ku bixin karto kaarkaaga bangiga dhammaan xarumaha dahabshiil ee qaarada Yurub abka dahabshiil oo aad kala soo degi karto Play Store iyo App Store ayaa kuu sahlaya in meel kasta oo aad joogto aad lacagaha si fudud uga diri karto sidoo kale website-ka dahabshiil ayaa si fudud lacag uga dhex diri kartaa goob kasta iyo goor kasta lacag kasta oo aad dirto waxa uu qofka aad lacagta u dirtay si kama gudahood uu ku helayaa adeega e-dahab ee mobilkiisa gacanta waxa loogu shubi karaa akoonkiisa bangiga dahabshiil amaba waxa uu ka qaadan karaa dhammaan ballaamaha dahabshiil ee dunida dacaladeeda dahabshiil hawl fudaydiyahaaga maaliyadeed